wiggle, wiggle. Like. Yo yo, makanya dikawur nih yo. Ninka gurigiisa waa kanaa maxaa sameynaynaa mu tagnaa xad iyo maad u dhee walaa bilaa u tagnaa wax kale ma laha walaa saaxiib walaa ha gurigiisa waa kanaa hadda xogo culash oo noo dirigtay hay hadda waxaan dhamaan bis inuu shaqana siiyo saan naga bedelo saan laa qof nuu qaadana male brad weey yo nuu qaadan ninka saaxiibkii ad maxaanu jahilnimada wal hormare inta la yiriya baalka dhash alsiya mujido ah haddu soo baxadayaan waxa cusube ah soo ciilno soo baxalay wariya warmahayniga wadaa sugsugadi albaabka ku qalin inig shaqmarta inuu no diido sugniyo albaabka safraay waraayo hadda qayla dibash alfur yow yow سيتا حبيب والله عقدار ما شاء الله ادني هذه صحاب مسكون حسد ميا نينك سو لبسي هذا صاحب سينس مثل كود نينك انت عليه السلام نينك عاد واسك عاد ونو قادنا بلن توك سو بحنا احد والغير احد والغير ان لله وان سنه محيته سنه محيته سن سن ظروفه اني سو كو مانين له ما يا سو كو مانين سان ها سان بايدن كوغا سان كوغا ريسك دارن ان لله يدع على انت حبيب اسكو عشون سين مي خيري شاد محاوله افير هذا البدان بحشي شقد او احد والقاري شقد اه ميت او مخيد او عكود اي اه ماشي كو عيل لمبه ديار وا انت ميلايو مخيد انت العق مسكو ليو اسكو ليه اي لكن يعني قلت دعوين ديار اداني قلت دعوه اني محمد ما جبنينا ما كان في فريسكي غان اصل اسك ديلا هاي مدا دي شيغو اني حتى اني قلت دعوه دي ما خان هاي شقاس شقاس هاي قدام بس شقا دينا هاي ديار هاي ديار هو الحمد لله اني ماشي كو عيل له ما غاد والله وحنا اسك بدلا اني اسلانك اسك سو كيسينا يا والله ودنا قوا يا كود ragga ku aya oo inay iska istaan diyaar wa ragga yaraanta inay iska siinay marka shaqada waa waxa Soomaaliya diyaar soo ma diyaar san ay insha Allah wa ku keenay insha Allah ay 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 wallahi wilku diyaar waa ku diyaar waa diyaar waa bis waabe bis laakin maalinta qataantii ma ku anuu aan kaga baxay hortumaya waxa fi aan taqaana horta asanu uge ay ani asay shiinin ay niga ana ku hadla adi ay ah niga ana oo hadlay ay diyaar soo ha say gool la rafale ay diyaar waay akwala baldi waxa idin keenna lugaad iska dhaqan guriga ma lugaad nadiif waa maalta hadda cunto soo cunay nadiif waa lugeena waa muuti kal hoos fiir diyaar sibka soo gal abdasi dalyada soo dirtna waskaan tina ay ay ana la hadla dadin shiinay ay marka in ma la ay ma soo gelna ma ku soo adan ka imaada nima jaha warshid niyoos baqadno qadna siga tumya ama warshid wixii waxay kala kharaf ma umar yaabo inta taawan niyo warshid la niyo waxaan ma qadna ninka hawri kala oo ma diga ba hawri kala daas ka la soo dirna ها ها صح هذه انا لاكينه مش مش انا اسكت انا مش طول بدل ما حد قلنا ها ما مش مش يا ولد انا زي ممنوع يا رو دم ايه لا الناس ما صدر هنا الناس ما اي تكيم حتى الناس ما صدر ايوه دي انا انا يا ولد هذا انت ايش انت ايش انت ايش mero nardi gespiga eh ana me se tagarna eh mesha horma mashqo eh famino ah mesha malina shqesti ashaqana namino la habu bina machi ah
عاد عندك بس تعال تقول سنه.